زفر كيسا وحا كو هيرين اي حوناكا تيسون قوليهيسا وسير رد اي مروضا قران كا اسوغونا وفتيقا مدحوينو هوركا عيو اي قارين قوبالكا ساحل وحالكا ساي حاريكا كتشرا مشاريع هرومارينات اولاقي هيرقيل اي مقالة بربرا اي ديگا نوو سيما دو قوبالكا توقدير واي سوين دين ديين شدال باريس لغا وضو اركي مدحوينا اي وفتيقيسا سو قارين مقالة هرقيسا وحا عرون تا مدحتو badan Hussein Aden Ciigadeer oo wafdiga madaxweynaha kamid ahaa ayaa faahfaahin ka siiyay warbaahinta waxyaabaha uu soo qabsomay madaxweynaha iyo ujeedka guud ee socdaalkooda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilaanyo safarkii 24kii bishan oo ku beegnay maalin Jimca oo ugu baxay gobollada bariga dalka gaar ahaan gobolka Saaxil gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagabowey qadar daqiiqada ka hor ay madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada guud ahaan safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuur galayay labada gobol gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo indhihiisa ku soo arkay hawlo badan oo qarankan u qabsomay qaarna ay u socdaan oo ay ka mid yihiin hawlihii patroolka madaxweynuhu wuxuu tagay oo maalintu halkan ka baxay wuxuu hoyday magaalada Berbera kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyay oo soo kormeeray dekedda haamaha iyo mashruucyada kale ee dawladda ee xukuumadu ay ka hirgelisay magaalada Berbera isla maalintii 25kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminalka ay ka furtay magaalada Berbera oo ah mid umadan dhaxalo ah oo ka qayb galaya kobaca dhaqaalaha dadka hantiilayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa 6:00 barkii uu maray 25kii sabtida dabeedna wuxuu tagay gobolka Saraar gaar ahaan tuulada Xood degmada Xayira oo ah xarunta baarista shidaalka ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baarista dalka dabeedna Burco ku soo noqday sida la socotaan madaxweynuhu xalay wuxuu u hayday Berbera saakana waan ka soo jarmaadnay waxaan soo marnay mashruuca biyo xireenka Xunba Weyne ee Khalifa Foundation dawladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay halkaas oo madaxweynuhu warbixin kaga dhageysay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane madaxweynuhu wuxuu si gaar ah anigoo afkiisa ku hadlaya uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland goboladii aan maraynay si loogu soo dhaweeyay ee wadaninimada lahayd lahayd dal jacaylka madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.